تليها عيدان كا تلبطار يدا سومالي لانو حول شقو جوغا مقالة دا عيري جابو ايا كرميري حروما علامها الدولة دا عشورها اسيدو كلينا وحاو تليو كولان لقاتي برساب كا قوبل كاسناق يقار كامي دا يسدو وياشا قوبل كاسناق كولان كاسي كادبنا وحاو ورباهين تا وربحين كاسي يي قدوبة دي كاسو بحاي كولان كاسي برساب كا قوبل كاسناق احمد عبد فلاي مانتو بشت هاي اللحية لباتك بش افراد لبغا كولي اللحية طوانكا waxaa halka noogu soo booqday gobolka Kiseleeg ee taliyaha ee laanta ilaalada ashuuraha qaranka ee loo yaqaan taliyaha Tulbataariyada iyo tiib uu hoggaaminayo oo ka socda dirdirgelinta ashuuraha ruulahaaltii gobolka Kiseleeg waxaanu isla qaadanay in la dirdirgeliyo ashuurihii in aad iyo aad loo dirdirgeliyo ayaanu isla qaadanay ee dadweynaha reer Kiseleeg dhammaantood ba inta garacsatada ah iyo inta aan ahayn ee qaarkood ay quseeyaan ee waxa la farayaa in ay cashuurta bixiyaan waxa dalku uu ku yahay dal ee lagu maamula wax walba lagu habeeyaa waxa weeye waa dakhliga cashuuraha sidaa awgeed dhammaanba garacsatada ku nool gobolka Kiseleeg waxa la farayaa in ay awaamirtan ganacsiga maamulka cashuurta iyo kordhinta dakhliga ay u hoggaansamaan haddii ay ka dhigo lambar 1 waxa weeye macaatul macaashka ganacsiga waa la farayaa inay ganacsadu iska bixiso sidoo kale macaashul macaashka in daaraha iyagana waa la farayaa cashuurta waxa weeye shaqaalaha qof kasta oo shaqaala ah oo u shaqeeya ama dawladda ama cid kaleba waxa la farayaa iyaguna in ay bixiyaan cashuurta ku waajibtay sidoo kale waxa la farayaa oo laga doonayo inay bixiyaan kala wareejinta hantida maguurtada gaadiidko kale kala wareejin buu deelayaa marka la kala wareejiyo cashuur wasaaradda maaliyaddu ay ku leedahay jirtaa waxa kale oo iyagana la farayaa in ay bixiyaan diiwaangelinta maxaan ku dhahay waalaysanada iyo wixii la mid ah waxaa la farayaa ciidanka Tulbataariyada iyo ciidanka maxaan ku dhahay wasaaradda maaliyaddu inay cashuuraan gaadiid kasta oo gobolka Kiseleeg yimaada oo bila cashuura Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Telefishinka Caalamiga Star Ceeri Gaabo.